haweenka waa furaha nolosha waa halbowlayaasha bulshada waa horseedayaasha nabadda iyo horumarka waxaana la isku raacsan yahay in haweenka la'aantood aanu qiimo badan lahayn nolosha aadanaha todobaadkan barnaamijka soomaalida maanta waxaan ku eegi doonaa mowduuc ku saabsan kaalinta haweenka ee dhinacyada kala duwan ee nolosha waxaana barnaamijka ka qaybgelin doonaa haween soomaaliyeed oo ku nool dalka farahana kula jira howlo kala duwan burburkii soomaaliya kadib waxa ay haweenka kaalin wanaagsan ka ciyaareen nolosha bulshada iyagoon u baabacdhigay mas-uuliyadda la xiriirta kaafinta nolosha qoyska kadib markii raggii ay shaqooyin waayeen waxaana haweenka ay geed dheer iyo mid gaaban labaduba u fuuleen sidii dhaqaale ay u abuuri lahaayeen waxaana maanta muuqanaysa in kaalin wanaagsan ay ugu jiraan dhinaca ganacsiga iyagoona booskii hooyo ku darsaday booskii aabbaha laga rabay ee daryeelka qoyska dhanka maaliyadda kubararjigta bulshada dhinacyada waxbarashada iyo nabadda ayay sidoo kale kaalin ka ciyaaraan haweenka waxaana iskuullada jaamacadaha dugsiyada iyo dhammaan goobaha waxbarasho ee dalka lagu arkaa haween waxbaranaya iyo kuwo waxbaraya dadka sidoo kale ka shaqaynta nabadda iyo ku dhiirigelinta dhinacyada dagaalama joojinta colaadda ayaa qayb ka ah kaalinta haweenka soomaaliyeed ee ku nool xaaladaha adag ee dalka uu dhex maquunanayo iminka doorka haweenka ee nabadaynta waa door aad u ballaaran waxaana loo baahan yahay sida aad ogtihiin nabad aysan haween dhalin inuusan dhalanayn doorka haweenka had iyo jeer waa taagan yahay laakiin bulshadii kale ayaa aada uga badatay sababtoo ah dadkii kale maba uma habaysna inay maxay aheeda ay nabaddii ka shaqeeyaan maba dareemayaan sida haweenka u dareemayo oo ay uga maqan tahay nabadda ragga ugama maqna waxaad arkaysaa rag ama kala jeclayn in la dhinto iyo in la noolaado in nabad la helo inaan la helin rag aan kala jeclayn aad arkaysaa mentor gabdhaha iyo haweenka ay had iyo jeer leeyin ilaahow nabadankaa meel kastay iskugu yimaadaan waxay ku duceystaan ay ku duceystaan inay nabad helaan waana meesha aan ka keenay ra'yiga ah haweenku inay qabiil yeeshaan qabiil haweenka ah qabiilkaas haweenka oo wax ugu weyn uu qabtaa ay tahay uu ka shaqeeyaa nabadda sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa muuqanaysa in saamiga gabdhaha waxbarta oo ka saramaraya halkii ay sanad ka hor ay ahayd xaaladda waxaana iminka la arkayaa in gabdho ka badan ay waxbartaan walow aanay cadad ahaan u dhigmin wiilasha marka ay dhammaystaan gabdhaha waxbarashada dugsiga sare ama tan jaamacadda waxa ay saami aan badnayn ka helaan shaqooyin shirkadaha iyo hay-adaha ay bixiyaan walow aanay haweenku u dhutin arrinkaasi oo ay iskood shaqooyin u abuurtaan si noloshooda u kaafiyaan waxaan jeclaa inaan si qaasa ugu takhasusay yani management program taas ayay targetkaygu tahay medicine ka markaan aadana medicine markaan aadan waxaan jeclaa inaan barto gynecologia lianna hooyooyinka maanta 90% waxay u dhammaanayaan dhiig la-aan iyo dayacdayacd aan loo samaynaynin dee dayacdarid la-aan marka dayacaantaas oo la dayacay ayaan rabaa inaan maxaalahaaan u sameeyo haweenka dhankooda marka aad secondary ka bixisay mise gabdhodaad heleen wallaahi waxaan dhihi karaa gabdho ahaan waxaan ku dhammaynay dugsiga macmuur 150 gabdhood inaan ahayn aan jeclaa ma islahayd markaad bilaabaysay dugsigaaga hoose ama dugsigaaga dhexe inaad dhammaysan doontid secondariga islamarkaana aad jaamacad geli doontid ma ku haminaysa runtii qofku markuu wax bilaaba waxaa loo baahanya inuu leeyahay hima caaliya hamigeyga wuu ahaa inaad dhammaysto oo heer saran aan ka gaaro aqoonta hadda dugsigii sare waa dhammaysatay jaamacad ayaad joogaysaa maxaad qabtaa hadda hadda runtii waxaan qabtaa barnaamijyo gaara sida macalimiinteeda aan taakuleeyo dhinacaan ka noqdo macalimiinta markay maqan yihiin camal inaan buuxiyo boosaska ardayda waqtigeeda ay leeyihiin fursadaha inaan ku dhiirigeliyo waxbarashada iyo qiimahay leedahay inaan macalimiinta la dayicin oo macalimiinta ay yihiin maanta aabayaashii waddanka yacnii haddii macalinka aadan ogaanin ixtiraamkiisa iyo wanaaggiisa aadan ogaanin beri ay ku qabsan doonto inaan adigana barnaamijkaas camal uu kugu dhici doono caafimaadka ayay sidoo kale kaalin wanaagsan ugu jiraan haweenka waxaana tusaale aan caddayn u baahnayn si fudud noogu noqon karaa titoray saxaawa cabdi dhiblaawe iyo gabdhaheeda oo ah qoys soomaaliyeed oo naftooda u hibeeyey oo samafalidda danyarta iyagoo adeegsanaya xirfadooda caafimaad xaawa cabdi iyo labadeeda gabdhood dhowaan ayaa dalka maraykanka lagu guddoonsiiyey abaalmarin ay ku muteysteen hawsha la xiriirta dhanka samafalka ee ay bulshada soomaaliyeed u hayeen waxaana sanadkii tegay lagu dhibaateeyey deegaanka xaawa cabdi ee duleedka muqdisho iyagoo howlo samafal ku guda jira maamulka dowladnimo karti iyo daacadnimo
ayuu ku tanaadaa kaarintaasna dumar baa ka soo dhaalin kara dowladnimo ragooda uma aha ee dumar baa eel u ah waa inaan urur aan samaysanaa urbajoog ah oo meel walba la isaga yimid oo aan bayaan ka soo saarnaa cambaareynaa una istaagnaa dalkeenna soomaaliya sidii dib loogu xoreyn lahaa marka dhaqdhaqaaqaas oo aan markaas aan afayeenka noqday waxaa isugu yimid dad ka yimid wadamada yurub iyo maraykanka dadkii u oomanaa inay cadaalad iyo sinaan la helo dhallinyaradii markaas ku bambaartay baan ahaa marka waxaan u doodi tiri xuquuqda shaqaalaha international communitygu kamana run sheegin daacad si aana uma gelin inay xalliyaan dhibka soomaaliya dumarku fagaaro buuxo been kama sheego dib curaadeedna ma huriyaan dumarku ma laayo kumanyaal wiil oo aan weli curan si uu darajo u gaaro dumarku uma hanqaltaago waxayna lahayn mana xadaan hanti ummadda ka dhexaysa waa la soo arkay kumanyaal rag ah oo lagu soo eedeeyey laguna xiray xatooyo xoolo dadweyne haddana lama heli karo qof dumar ah oo tuugnimadaasi lagu hanto inta ragu ku faano dumarku waa ka xishoodaan waxaadan lahayn committed wax kugu filan baad heli doontaaye waa loolan xadgudub ah oo ragga ku gaar ah dumarkuna ka fiyow yahay anab xasan cadmi waxaa ratay guddoomiye ku-xigeenka xarunta midaynta iyo horumarinta haweenka soomaaliya hawsha xaruntiin maxay tahay hawsha xarunta iyadu waxaa bismillahi raxmaan iraxiim hawsha xarunta iyadu waxaa weeye midaynta iyo horumarinta haweenka soomaaliyeed taas oo ah markii aan aragnay gabdhaha soomaaliyeed marxalada ay ku jiraan muddadii 20 ahayd oo ay yihiin wax gabdhihii soomaaliyeed ay u bateen kuwa dhibaatada dalka soomaaliya ka dhacaysa ay aada u saameysay caruurtoodii iyo iyagii in aanu arrintaas taasoo ay kooskaraysay in gabdhaha soomaaliyeed ee maanta tii waxaysatay ganacsata ahina ay tahay garab rarato tii dhalaysaana ay dhiigbax iyo dhakhtar la-aan iyo caafimaad la-aan ay dhibaato adagi haysato in aan hal mar codkayaga muujino oo aan ka qayb galno sidii aan uga hawli lahayn haddaan nahay gabdhaha soomaaliyeed dhibaatadan saamaysay koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sidii gabdhaha aan afrikada afrika ama gabdhaha caalamka aan loo tartanno oo aan aragno maaragtay gabdhaha soomaaliyeed kuwa wax ka bedeli kara dalkooda inaanan dhibaatadan haysata waddankayagii khaasatan koonfurta iyo bartamaha inaanan kusii eegan ee aan ka hadalno gaashaanka u daruuro ka shaqayno ururo u samayno anoo magacaygu yahay xaliim macalin abiker kaalinta haweenka ee suugaanta ay ku cabiraan waa kaalinta marba heerka la taagan yahay haddii ay nabadayn tahay nabadday uga hadlaan haddii ay tahay macnaha baraarujin sidii maxay aheetood haweenka waxay walbay ka qayb qaataan oo ay galaan wax alle waxay ka qayb qaataanna waa waxay dhaqaajin karaan haweenka haweenka soomaaliyeed waxyaalo badan ay soo mareen haddii aan kasoo qaadan haweenkii usoo halgamay 16-17 SYL haween ayaa ka qayb qaata haween soomaaliyeed waxay uga qayb qaateen 13 wiil markay isku tageen wax dhaqaale ay haysteen ma jirin gabdhihii yaa kaalmeeyey hadal ha ku kaalmeeyaano wax dheef ha ku kaalmeeyaano xoolahooda ha u iibiyaano ayagaa riixay goolka ay dhaliyeenna waa tii la ogaayo waxay keeneen mandaqada maanta aan ku hoos noolnahay calankeeday keeneen marka haweenka door weyn ayay ku leeyihiin hadday u dhaqaaqaan xagga nabadda runtii haweenka duurka horumarneed ee sokwe ay ka qabatay tan iyo intii la aasaasay 2002 ee sokwe hawsha waday marka ugu horeyso waxaan ka bilownay in aan haweenka kala dagaalano jahliga akhris qoris la-aanta waxaan ku sameynay daraasad aan ku sameynay suuqa weyn ee bakaaraha haweenka ganacsatada inta aan wax qori karin ana akhri karin runtii waxaa noo soo baxday baaxad aad u badan si ay haweenka ganacsigu ugu badan yihiin iyo sida ay aqoontooda u liidato daraasadaas waxay socotay 2 oon fiirinaynay ganacsiga yaryar ganacsiga waaweyn shiida inta noocee kala duwan ee haweenka ka shaqayn karaan suuqa weyn ee bakaaraha waxaan u bilownay 2002 dabyaaqadeedii galaas soomaaliga iyo xisaabta aan ku barayna haweenka oo tiradooda dhantahay haweenka 160 haween ah waa inta aan u bandhignay way tira badnaayeen laakiin inta aan nooga soo qayb gashay oo ay wax aan ku barno 160 ay ahayd 160-daas waxaa ka qalin jabisay muddo 6 waxna qoreen xisaabta 4 xisaabfal ee isku dhufashada iyo kala jarka iyo qaybinta iyo isku darka waxaa ka qalin jabisay 100 hadaan isku celceliya dhinaca kale waxaan kaloon ka korinaa haweenka waxmana qora waxna aqriya ee dugsiyada hoose ee dhexe
waxaan barnaa kombyuutarka xirfadda kombyuutarka ah runtii aad ayay u badan yihiin waxaa kaloo jirto shaqooyin badan macnaha in aan iskuulaad ka tagno aan haweenka ugu wacyigelino inaysan ku degdegin guurka degdega ah dhinaca saxaafadda oo aad adiga hawshaadii ay tahay aad ku shaqaysid waxaa la sheegaa gabdhuhu inay dhibaatooyin badan kala kulmaan sida adigaba aad ka dhawaajisay isla markaana dhinaca institutionada ay la shaqeeyaan ay dhibaatooyin uga yimaadaan ha ahaadeen in aan lagu qorin gabdhaha barnaamijyada waxgalka ah ha ahaadeen in shuruudo gaara lagu xiro caqabadahaas se u wajahaan gabdhaha se ula falgalaan marka ay la kulmaan mar horeod islama tihiin dhammaan bahda warbaahinta kate media caqabadaasi oo kale way jiraan haween la kulmo walow aniga aanan la kulmin iyo institutionkan ka shaqeeya uusan ahayn mid yani haweenku ay tahay mid yani sare loogu qaado oo qiimahoodan dabcan ay la mid yihiin kuwa kale ragga ka shaqeeya oo qaarkood ay soo saaraan barnaamijyo waxgal ah oo waaweyn laakiin inta badan dhibaatada taagana waxay tahay maxay haweenku soomaaliyeedeed ku nool dalka gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada muqdisho oo dabcan aanu hadda ka hawlgalno kale waayo ay usoo saari waayeen barnaamijyada haweenka baxa ee dhanka siyaasadda ku aadan maxay u noqon waayeen tabatar inay noqoto ku dhada haweenta soomaaliyeed saxafiyiinta ah ee ka hawlgalaysa institutionkaasi keliya dhaliisha taagana waxay tahay in degada noocaas oo kale lagu soo koobay raggii oo kale maamulka dowladnimo ee dumarku hogaamiyo haddana ku tanaaday nabadeen iyo horumar bulshadeed waxaa markhaati cad u ah haweenka reer ruwanda sannadkii 1994 xusuuqii beelaha ruwanda ka dhacay soomaali ma soo marin mana soo mari doonto dhacdadaasi wixii ka dambeeyey dumar baa xilkii dalkaasi la wareegay waayo raggiiba geeri bay u bateen sida gobollada koonfureed ruwanda dumarka ayaa ragga ka badan iyagaana gacanta ku haya nabadda iyo weliba horumarka dalkoodu gaaray 700% ayagaa baarlamaanka u badan inta badanna shaqo kasta oo ruwanda ka socota dumar baa maareeya wax kale iska daaye ciidan baa ruwanda noo soo dirtaa na kala ilaaliya si aanan isu layn hala soo booqdo hana loo kuurgalo dacdaraha dumarkaasu dalkooda ay ka sameeyeen tani waa yaabe marka si qoto dheer loo eego hamiga haweenka ee sare u sii kacaya waxaa muuqanaysa in haweenka kaalintooda ay ka sii ballaaran doonto sabab la xiriirta haweenka waxbaranaya oo sii kordhaya haddaba daa wade sideed isleedahay waa lagu xoojin karaa daryeelka hooyada iyo kobcinta aqoonta gabdhaha soomaaliyeed mise ku fikiraysaa samaynta mashruuc sare loogu qaadayo aqoonta iyo isfahamka haweenka fadlan aragtidaada noogu soo hagaaji facebook